السلام عليكم ورحمة الله وبركاته صاحبي يا السود وهذا دمانتين وح ينوصل العشر ذي اللي تحناها أها ما أنتنا وح نسوق بين عشر مهمة أو كسابسان باتنسكا فهمتي باتنسكا ومهم إن أتفهمتو هدي أذن باتنسكا فهن سنين وح قوات كان يسوي إن السوقي أنا لايز غريسو وأتفهمتو جهد السوقي وصعده إن أتفهمتو باتانيسكو هو لبرنبركة استراتيجية أن استعماله شخصيا أنيقا هو ماركت استراتيجيكا وحاجر باتانيس فربضان ومهم أه إن أدبرتو حدي أد مستقبل فوق اللي لاي سوقا أما أدوني سيت إن أد حروضو أو أد نقطو تريدر مدح بنان حدي كله وليغا عمرقا إنتا كدما داد مباد كتير سناني سامر كسي أدو حروضو ومهم إن أد هرمريسو أليغو حبرشادة إيو إن أد ليبل كاليجارسيسو تريد كا وسونا وحالات ولي وسوق وكجرو وسمية باتن باتن كان هو وكلا بحال لبن نوع ومركة continuation باتن إيو reversal باتن continuation باتن كو وحيد عن تريند دحديسة يد عن أي وسمية impulsive correction impulsive reversal كنا وحيد عن لما تكترند كأيد عن أي وسمية تريند عصب وجهاد أيبة جبي أهان بدلاً adertana waxaan isla arkaynaa example iyo sawirro aan ka sameeynay batteriska marka hadda waxaan ku bilaabeynaa bear flag ayaan bilaabeynaa oo ah suuq downtrend marka uu yahay wuxuu sameeyaa batteris ah bear flag batteris ay u sameeyaa hadda halkaan waxaan haysanaa oo battenkan wuxuu noqonayaa bear flag ayaa la yiraahdaa battenkan meel walba oo aad ku aragto daqaaqan oo daqaaqan kuwad ee suuq uu daqaaqay waxa la yiraahdaa impulsive halkaana waa correction ka markuu yar yahay oo kandhalada ay isku dhadhaw yihiin oo one hour time frame low time frame ka fiirso one hour ka ama 15 minute ku waxaad arkaysaa in ay kandhaladii yihiin kuwo isla eg oo si siman u socdo ama kuwa steep flag oo tagi doona laakiin tight flag ayaa la yiraahdaa kan wuxuuna noo sii xaqiijinayaa halkaas inaan meeshaas inaan risk entry ka qaadanno halkaana in aan reduce risk entry ka qaadanno kadibna waxaan ka faa'iidnaa oo aan rabnaa in aan qabanno impulsive kan in aan qabanno marka kan waxaa loo yaqaanaa bear flag ayaa loo yaqaanaa waana wuxuuna ku socdaa impulsive correction impulsive halkan asagana waxaan haysanaa steep ayaan haysanaa flag steep flag gan wuxuu sameeyaa asagana impulsive ayuu sameeyaa qaab noocaana ayuu correction kiisu u egyahay oo si kore ayuu correction ka sidaas oo qaab kore ah ayuu correction ku sameeyaa kadibna halkaas ayuu impulsive ka soo sameeyaa oo halkan ay risk entry gaana ka qaadanaa ama halkan ay reduce risk entry gaana ka qaadanaa kanina waxa la yiraahdaa steep flag ayaa la yiraahdaa kanna waa asagana waa bear flag oo sameeyay large correction ayuu sameeyay oo halkan markii aad aragto inuu impulsive kan dhacay waxa iimaanaya asagana large flag ayaa maanaya okay sidee ayaan ku kala ogaadaa suuqu inuu sameynayo tight flag iyo large flag inuu sameynayo sidee ku kala ogaadaa waxa ku kala ogaan kartaa mar waliba kandhalada ayaa fiirinaysa kandhalka impulsive ka markii uu dhacay kandhalada ka dambeeyo hadii ay noqdaan kuwo sidaan u baxa oo marka koowaad kandhalada baxayo ay noqdaan kuwo si kore u dhammaystirma oo sidaan oo kaleeto u socda waxaad arkaysaa in haddana mar labaad meeshii lagu soo celin doono haddana uu bixi doono sidaan ayuu ku socon doonaa oo large flag inuu yahay halkaas ayaad ka dareemaysaa haddii aad aragto in si siman ay u socdaan oo sidaan uu kandhaladii correctionkii sidaan uu socdo ayadana waxaad dareemaysaa in ay yihiin tight flag in ay yihiin ayaad arkaysaa haddii uu u socdo sidaan correctionka haddii uu u socdana steep flag inuu yahay ayaad dareemaysaa oo mar waliba adiga linekaaga kor iyo hoos sidaas ayaad u dhiganaysaa tight flag markuu yahayna sidaas ayaad u dhiganaysaa large correctionka markuu yahayna sidaan ayaad u dhiganaysaa oo halkan waxaad qaadan kartaa risk entry-gaaga halkaana reduce risk entry-gaaga ayaad qaadan kartaa okay hoos ayaan usii soconaynaa haddana waxaan fiirinaynaa batteriska reversal-ka ayaan sameynaynaa ayaan fiirinaynaa oo ah beerishka ama weli waxaan ku guda jirnaa beer flag ayaan ku guda jirnaa halkana waxaan ku baranaynaa reversal key patterns ka ha ayaan ku baranaynaa halkan waxaan ku haysanaa ascending with ascending ayaan ku haysanaa amaba
ascending ayaan kuwaysana sorry raali ahaada ascending ayaan halkan kuwaysana ascending kan mar waliba waxaan annaga markaan aragno ascending waxaan suuqas ka fiirinaa jiha sell ah in uu qabsan doono oo aan faa'iidadeena qaab sell ah aan ula baxno marka batterneskan wajiyo badan ayuu sameeyaa iyo noocyo badan ayuu sameeyaa halkaana waxaan kugu soo gudbiyay naqshadihii dhammaa ee uu samayn lahaa ascendingka uu samayn lahaa oo ah ascendingka markii uu qaybtan hoose ka kaco oo haddana soo laabto sidaan markii uu noqdo wuxuu ku jiraa ascending ayuu ku jiraa halkan ayo haddana waxaa samaysma ascending kale oo yar ayaa samaysma waana sababta aan ugu bixiyay ascending with an ascending aan kugu fahansiinayo kadibna halkan risk intrigaaga ayaad kaleysaa risk intrigaaga markii impulsivekan uu dhaco tight flaggaas ayaad adiga reduce risk intriga amaba risk intriga markaad doonto aad ka qaadan kartaa ilaa in la jabiyo trade linkaaga in la jabiyo kadibna aad la socoto 90% rulekaad aad la socoto oo impulsivekaas ilaa ay halkaas ayuu yimaadaa halkan waxaan ku haysanaa ayadana head and shoulder ayaan ku haysanaa head and shoulderka sidiisaba sidaan ayuu u sidaan ayuu u samaysmaa oo halkan waa right shoulderkii waaye halkan ma right shoulderkii halkanna waxaa waaye left shoulderkii halkan waa left shoulderkii halkanna waa right shoulderkii halkan markii waad impulsivekan heshid waxaad arkaysaa in steep flag uu dhacay steep flaggaas ayaad risk intrigaaga oo halkan in lasoo register gareeyo mar waliba waxaan aragnaa badanaa in markii uu jabsado necklineka in si steep flag ah usoo testing gareeyo kadibna uu soo daato halkan markaa steep flag ayaan helaynaa oo impulsivekaas kale ayaan uga faa'iidaysanaynaa iyo sidii aan ku qaban lahayn halkan isagana waxaan haysanaa marar badan ayuu soo lalaabtaa batenkan oo waxaad arkaysaa isagoo impulsive sameeyey kadibna correctionkaas markii aad adiga risk intrigaaga ama reduce risk intrigaaga markii aad halkan kasoo qaadatay impulsivekan waxaad arkaysaa in gebi ahaantiis balala laabto oo halkan uu ka dhaco large flag inuu ka dhaco ogow markii halkan uu dhaco isma bedelin buyna muusan aadin suuqii laakiin wuxuu samaynayaa batenkan falcon flag la yirahda ayuu samaynayaa kadibna sidaas ayuu hoos usoo aaday halkan waxaan haysanaa running journal ayaan haysanaa runtii running journalka iyo ascendingka ama descendingka dadku way isku khaldaan ma aha haddii aad aragto impulsivekan inuu dhaco oo running journal uu suuqa ku jiro halkan ayuu ku samaystaa markii uu yahay bear markii uu yahay halkan ayuu wuxuu ku samaysmaa ascending ayuu ku samaystaa ascendingkana annaga confirmation buuxa ayuuna siiyaa oo ah in suuqii sell aan u raacno ogow haddii la jabiyo halkan haddii la jabiyo oo ahaa adiga meelshii aad fiirinaysay double topkaaga ahaa kandalkan haddii uu jabiyo oo sidaan oo kale loo jabiyo lacal haddii ay dhacdo price waxaad fiirinaysaa in uu sidaan sameeyo sidaan haddii uu sameeyo inay wax isbedeleen ayaad arkaysaa oo kor loo push gareeyo laakiin mar waliba waxaa dhacdo in inta kor loo jabiyo kadibna one hour retrace candleka uu dhaco oo halkaas uu correction hooba ka dhaco kadibna sidaas ayaad risk intrigaaga ama reduce risk intrigaaga halkaas aad uga qaadan kartaa sidaas ayaadna sell ugu soo raaci kartaa ilaa iyo uu buuxiyo 90%kaas halkan waxaan kuhaysanaa ayadana double top ayaan kuhaysanaa double topkan mararka qaar si caadi ah ayuu u dhacaa oo sidaanoo kale ayuu u samaystaa marna waxaa dhaca in impulsivekan inuu yimaado kadibna steep flag ahaan inuu u sameeyo kadibna impulsive kale higo haddana mar labaad uu steep flagii dhaco oo halkan ay noo confirm gareyso in ay tahay double top in ay tahay kadibna sidaas ayaan sell ugu soo raacnaa oo halkaas ayaan batenkaas sidaas ugaga faa'iidaysanaa halkan waxaan haysanaa bull flag ayaan haysanaa oo ayadana ah suuq buy ah jihadiisa batan iska samaysma iyo sidaan uga faa'iidaysano halkan waxaad arkaysaa bull flag ayaad arkaysaa oo kan waa impulsive kanna waa correction oo tight correction ah kadibna impulsive kale ayaa dhacaya halkan waxaan haysanaa ayadana in impulsive kore uu dhacay kadibna steep flaggan uu dhacay oo si
sidaan oo kaleeta oo qaab hoose in correctionki uu u sumaysmay oo steep flag ayaa la yiraahdaa, kadibna impulsivekan ayaa dhaco oo asagana sidaas ayuu bull flag ku yahay. Halkan waxaan haysanaa asagana impulsive oo waxaa sumaysma, kadibna large correction ayaa sumaysma. Large correctionkan halkan ayaan risk entry-geena ka qaadanaa ama halkan ayaan reduce risk entry-geena ka qaadanaa. Mar walibana suuqan waxaanu raacnaa inuu buy yahay ayaanu raacnaa. Halkan waxaan haysanaa descending, ayaan haysanaa descending ka sidiisaba, sidaan ayuu u sumaysmaa. Oo halkan ayaa price ka mar waliba trade line kaaga halkan ayaa dhiganaysa, waa suuq downtrend ku socda oo descending ah, waa opposite ka ascending ka. Oo ascending ka sidiisaba asaga waxaan ognahay inuu qaab kore ku sameysmo ayaan ognahay. Halkan waxaan haysanaa hadda descending ayaan haysanaa, oo descending ka wuxuu tilmaamaa suuq buy ah ayuu tilmaamaa, oo suuqaas jihadiisii la wareegi doono oo buy uu aadi doono ayuu tilmaamaa. Marka descending ka sidiisaba wuxuu u dhacaa siyaabo kala duwan, ayaad ku arkaysaa structure hoostiisa inuu ugu sameysmo ascending with ascending, oo ah halkan ascending ka kore in uu ku sameysmo ascending kale oo yar in uu qaybta hoose ku sameysto, kadibna uu impulsive kaas dhaco. Annagana impulsive kaas markii uu dhaco correction kaas tight ka ayaan ama steep flagas wixii yimaado ayaan entry-geena ka qaadanaa, ama halkan ayaan risk entry-geena ka qaadanaa. Oo descending kan yar oo sameysmay ayaan risk entry-geena ka qaadanaa, ama waxaa sameysma in sidaan uu sameeyo descending ka oo small in uu ku sameeyo small descending inuu halkan ku sameeyo, kadibna uu baxo impulsive kan, kadibna uu soo laabto oo halkan uu kusii sameeyo mini oo double button ah inuu ku sameeyo mini double button yar, ayaan ka wadaa double button yar inuu ku sameeyo, kadibna uu sidaas buy ku aado. Halkan asagana waxaan kuhaysanaa running journal ayaan kuhaysanaa oo asagana ah opposite kii hore. Impulsive kan ayaa dhaco, kadibna large correction kan ayaa dhaco. Large correction ka markii uu dhaco, markii uu suuqa sell yahay, waxaan ogeyn inuu ku sameeyo kor ka kore ee running journal ka inuu ku sameeyo ascending inuu ku sameeyo opposite keeda waaye. Sidaana markii uu running journal ka buy yahay uu ku tilmaamayo pattern kan inuu buy aadi doono, waxaad ku arkaysaa qaybta lugta ugu dambeyso inuu ku sameeyo descending inuu ku sameeyo ayaad arkaysaa, oo halkaas descending uu ku yimaado, kadibna sidaas ayuu buy ku aadaa. Oo aan confirmation waxaan ku helnaa descending kaas inuu sii sameynayo, kadibna uu buy ku aadayo ayaan aragnaa. Halkan waxaan haysanaa ayadana double button ayaan haysanaa, iyo siyaabaha double buttonka ee qaababka uu u sameysmo ayaan halkan asagana isla fiirinaynaa. Double buttonkan waxaad arkaysaa in lugtan koowaad ay sameysatay, haddana lugtan labaad markii ay sameysmato kadib in uu suuqii buy aado ayaan in badan aragnaa. Haddana waxaa dhacda in uu double buttonkii sidaan ahaa ku sameysmo mar labaad double button kale oo yar oo ah mini double button kale oo ah double button with double button sida halkan magacaan aad ka aragtaba, kadibna sidaas ayaan confirmation keenna ku helnaa. Ama mini double buttonkan ayaan waxaan kasii helnaa ascending kasii helnaa, oo lugtan markay imaanayso ayaa waxay ku timaadaa qaab descending ah ayay ku timaadaa. Qaabkaas descending ka ah ay ku timaado ayaan annaga risk entry-geena ka qaadanaa ama reduce risk entry-geena, kadibna buy ayaan u raacnaa. Halkaana waxaa imaato large double button ayaa yimaada, kadibna lugta large double buttonka markay dhammaystirmayso ayay waxay ku dhammaystirtaa qaab descending ah ay ku dhammaystirtaa, kadibna halkaas ayaan risk entry-geena ka qaadanaa oo buy ayaan u qaadanaa. Halkan waxaa naga dhiman oo aan isla ayadana sawiraynaa triple button ayaan isla sawiraynaa oo ah in sidaan ay sameysto 1 2 3, kadibna halkan ay descending ahaan u sameysto oo sidaas ay buy ku aado. Mar walibana waa isku mid, oo waxaad arkaysaa suuq double button markii uu sameeyo lugta ugu dambeyso haddii ay kuusii sameyso descending, confirmation 99% waad haysataa. Oo maxay ahayd haddii uu sameeyo double button with a double button oo mini double button kan oo kale aana uu ku sameeyo, sidoo kale asagana waad haysataa. Waxaan idin haddana rabaa inaan idinkaga faa'iideeyo isagana
باتن كله او اسدنا ادي اد وفائده بدن او ليرادو اكسباندين اكسباندين كان ايان ربا اسدنا ان ان ايدين كغه فائديو اكسباندين كان مر بوليبا هو سميا ان هل كان او كسميستو اسندين ان او كسميستو amma ba in u jabiyo double bot double top kas in u jabiyo kadibna halkaas risk intrigen in aan ka soo qaadano oo maxaa leeyahay cell aan soo aan ugu button kan waa mid kamid ah buttoniska ugu faa'iidada badan markii aad u raaciisid cell markii aad u raaciisid waxaana leeyahay expanding ayaa leeyahay expanding ayaa leeyahay expand nekis pan ten button ayaa leeyahay oo sidaas ayaa u qoran kartaa haddana waxa sameysay euro ncd oo aan rabo in aan ayadana ugu tuso sida uu egyahay iyo sida price ka ugu sameeyo waxaan rajaynayaa in aad iga sugeysid in aan ku tuso expanding-ka iyo sida uu real-ku u egyahay balse in aan tirtiro ayaan rabaa si aad okay, halkan ayaad ka qabanaysaa trade line-kaaga sidaas ayaad u dhiganaysaa kana sidaan ayaad u dhiganaysaa waxaad arkaysaa sidaan ayuu egyahay expanding-ka waana fursadda ugu weyn ee sell-ka ah button-ka laga helo expanding-kan markii aad aragto sidaan u samaysma lacagtan euro ncd sidaan hadda ay tahay ilaa ay halkaas ayaa la socon doontaa haddii aan ku geliyo waxaay hadda ku sugan tahay euro ncd oo aan isla fiirino ayadana 1 hour inaan kula falanqeeyo khatartan muhiim maahayn laakiin waxaa muhiim ahayd in aad aragto waxa uu yahay expanding-ka ayaa muhiim ahayd haddii uu suuqan sidaan sameeyo okay qaab noocaan oo kaleeta haddii aan halkaas ka heli karno intrigeena iyo haddii aan halkaas reduce risk intrigeena aan ka qaadan karno batankana hadda waa soo baranay oo waa bear flag oo large flag sameeyey waaye bear flag oo large ah waa soo baratay batankii hadda aan ku fahansiinayay ayuu kamid ahaa waxaad arkaysaa impulsive large flag continuation impulsive large flag impulsive kaas ayaan sugaynaa qadirtana saaxiibyaal aad iyo aad u mahadsantihiin wasalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatuh.